ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriye ee ku soo qabteen howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen kadib. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay halka lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriye ay ka mid yihiin khamri, xashiish, waxyaabo la mid ah, ayaa sheegay in Soomaaliland lagu soo duulayo lana doonayo in la baabiyo. Waxa uu tilmaamay in deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliland la soo geliyo waxyaabaha maanka dooriyo. Taliye Maxamed Aadan ayaa sheegay in jawaan lagu keenay qaad lagu soo qariyay lacaga fara badan iyo dhalooyin ku jiraan qamriga, sida uu sheegay. In laynagu soo duulay oo la doonayay in damiirkeena la baabiiyo, tuulo kasta oo waddankeena ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeena ka mid ah waxaa la soo gelayaa xashiishada iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Booliisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sida keena loo baabiiyo oo aanu meesha dad daciifa u noqono nasiib wanaag tactiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray. Booliisku waanu ogaa, dadweynuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh, jawaanada idin hor yaalla, jawaanada idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadka qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Booliisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiina lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaa nooc kale cusub ay la soo baxaan, taas waxay caddaynaysaa inay istaraatiijiyad dheer tahay. waxaanu u sheegayna waxa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo dollarka Mareykanka ah. Waxa la qabtay kaas waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonka gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 mid oo kii quraarada waaweynaaba ku jira. Waanu ogaanay kana soco maysa halkaa lagu soo qariyo. Hadday in wanaagsani ku jirto oo iyaga wuxuuda aan la soo dhex gelinin, ha iska qabtaa, way sugyihiin. Faadima Maxamed, warbaahinta City.